guri barwaaqo soo jawaashay Ibraahim ma aha baa soo qabtay sax harto guri barwaaqo marka qiimeysa umad Ilaahay asaa u fooxin waxa guri barwaaqo wax ay ma taqaana baa halka dhagaa yar macal baa ninkii ay ka bii baa halka maarta shaqo shir la maarta baa shir taana baa saygo soo shir ay azri la baa shir aad ma taqaana gaab shirku waa baa yar oo dib baa halaan asaa u fooxin guri barwaaqo umad asaa u dhibaasaa u fooxin سيفعان سنه عصب يوح عصب وحيد ونا برنامج لما قع بحي ان يوتيوبر كحيوان وين وي كي سي ام كو مغاو ان برنامج كن سيده عادي انا داديكا انا بلا باي ان انا وحك بلا وسعفكي كافي عبد العزيز سلامة كافي عبد وردو مركي افيرس افيرس وحو اقا دمير فرو نيكو حك لنا بدل بدل وصلت بالله كبت او تيكي سارك كيكي قفصة قو انا قصة انا قليو نيكو موسو الله نيك موسى الله دان قف أو قياس لها أما حبيان أكديك لها بارك تبكي لها ني بكي لها وكلا تأوقع وطا أوقع لا نير قف سخو لا نير أنا سعيد جور عبيا سايا لا نير وكا بأركو ها إنتا وكا بأركو أنا سواش أنا وكا صوري ودي أنا سعيد جورت بيقورة مكا قيمة تقانا ilaahay ayuu wax laga aqoonshay qaninka qaab u soo fadhii fool xumeysi suuradu ilaahay u abuuray marka aad tiris ilaahay qof suurad buu abuuray moqtaa sax ninkaan iyo dameerka ilaahay isku suurad buu abuuray dagaay afku soo qaaray isna efsan aad dareen marka la dere garow aan iga raas suurad dareen bilay tijaan tii waxa ma qadnaa dareeray big bro kusoo qof youtuber saqo ah way waxa soo qorta la dheere abba kee saqo abba kee wallahi raqta markay wala raqta dhibaysa ku bin you way get haaro roo ma soo wallahi bina talaay bini and waa kana een baakan oo maarta doofarka maarka doofarka aad u fulxun sabuug doofarka iyo laandheer markii la dhaw laandheer markii afka laga sharootay ma la kala garto sababta inta u kuusay sidii qof heesta laga daalay doofar wey gay doofar ka dadka qaar ka tabe qaar ka tabogta nafka malaha horo ku xugan yahay waa dirwaag waa dirwaag waa wajigiisa iyo madaxiisa ha waxa weey qofka hal rabo wajigiisa dhawayna sabax wajiga ha wajiga asayay wajigiisa asayay ay taayay ay wajiga ratiyay hal gacadina waqti wajigiisa asay dhanafta fadhiisa wali asay wajiga qanaay mar farbu dhanaaya sifaan ala ku socanaay tacbi siki asoo qabana horta daayiradu kala kan dabada gaduudan karo ma la karo ha karo way tiray karo ha karo gacanta ku weey asna daayir ka weey ki gogo mar ki ki qof youtuber saqo qof youtuber soo baa ne waxa soo qabala ninka la dhahay dirsil cabti dirsil cabti afkiis ma aragtaa soo weey murka oo hadlaay maxaa la lahaa in baasha magaciida ay ga maqane jeer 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 again sibi ala jeer jeer tuu jira jeer tuu dhawr qof jeer tuu jira inta aan kor wax ogaataa ashay kaafi cabto baa weeniga kaafi cabto waxa dhawr kali dilaa mada afkana say ka walaashay sheegtay dirsi afka weeyta weeniga baan iyo ka qotay loo haba waxa soo qabtay ninkii daa ninkii bigu raas qot ay soo aan dheera ka hore anuu waxa soo qabtay taqaana nin la yiraahdo nin waxa ashay bari aan kacsan la yiraahdo guri barwaaqo soo jawaashay Ibraahim ma aha baa soo qabtay sax harto guri barwaaqo marka qiimeysa umad Ilaahay asaa u fooxin waxa guri barwaaqo wax ay ma taqaana baa halka dhagaa yar macal baa halka ciisa ay ka bii baa halka maarta shaqo shir la maarta baa shir taana baa saygo soo shir ay azri la baa shir aad ma taqaana
قاب شيك وبحل ير او دبا بحل انا ساو فرحن زفعان غروب غروب وامتا ساو دبا ساو فرحن اي بغرو انا حصلت انك لي لايف لي لايف لي لايف بالو انا بقى اي وانا لا كان انا سوي وجهي ان لو مارتي او ان او لو ميل فوق لا سو ودا او اون هاي مارتا بي مسيسي صبر لي لايف سوي وجهي لا marka aan magaciisina markuu youtube fadhiisan waasiga dhan waxa mooda in waraawa asaga saasoo waraawa mar yar waraawa normal wey baa sayo waxa jecta hayaanka korka ka xiirana timahaalay miis oo furxumada badan waxa la lahaa in frafir daaim kee salmaan boqor frafir wey jecta la ila waraawa frafir mana hada mana madowa tinna ma qaba marxiya fa shiya soo dhisay fiiri go'da ayshe wanaash kiki ah kiki oo hada la kiki wuxuu ka hor kiki kiki aad la maayay in anani oo xaalad dhinacaas iyo malaysia si fiican ninka li caad laa roo inaa soo saaro ay hay soo qolad ninka li caad laa barak taadi in markii dhagaha la dhaho dhigiis weyna dhariin way waayeen bakeelo uu eegay kiki ayo dhan baa saa iska soo hoona waasa ilaa waasa weeyo waasa wanaa ishee asaad ka leeyahay isaa sidaa ay isku fordaa weeyo waa big bro diraa allah marka waxa ka dhacaa kiki waxa dhiga rabta qana kiki marka dhawrkiisa ayo dhan qiimeyno saas ma oo inta iska fordo diin baa ma tiri gaari oo martay oo god ku dhacay kadib martay la gubay qof weeg shaa maxaa la gubay qof weeg shaa dal ma faqara wujiyo kana ma adigor okay wiya ku jeegada adigor kun ka fiif dinno kaayf abd salmaan bukhro fiina oo fiina marka walaa wax kaal la ana tuqni ma ku siili ma Very, very. Ha shefa. Ha shada iskuulka maartay. Ah. Iskuulka markii la aruuray haansha la soo aruurto lama gubo. Ah. Ha shooyinka meel ma kacdo meel ka soo gumado. Ah. Ha shooyinkaas la gubo qof oo ex. Faza! Akal faska. Faska ma isa. Very. Faska digadi. La der. Al faska lori. Very. Er baartay in subhaanada iri oo dadka qarnimaatay baasha dheer maska way difaac subhaanada dhax barki laga gooyo ha laga gooyo wax lagu dhufto weyn lagu dhufto ayr soo socdaysa saas iyo weeg taa la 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 كوتيا واحد قاعد انا وعز مدير يا اخي موسى رانك على بحين كيكي على كسب لاوا كيكي يوتيوبر ساقو اي يوتيوبر ساقو انا ما انا وحا سو قبنا نينك الله هاي فاضل فاضل دم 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 هاي صاحب نينك اسمرك في رسني سقره وحا ام لينا حول عمله
qof walba aan kaftinay aad u salaamayna qof aan jecelnahay qofku jecelaa ku kaftamiyo aad u salaamayna oo maasiin guys